daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, bambeelka furo. Daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo isniin ah, isla markaasina qodobada ugu waaweyn ayaa daawanaysaan. Warar ila saddex maray ayaa waxa ay sheegayaan xalay in magaalada muqdisho ay gilgilantay kadib markii ciidamo daabacsan ama ku heyb ah madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed ay gurigiisa yimaadeen iyo madaxweyne xasan sheikh maxamuud. Si kastaba ahaatee, xalay ilaa maanta magaalada muqdisho waxaa la leeyahay xiisad aad u kacsan ayaa ka taagan xilli maanta sheikh shariif sheikh axmed uu la kulmay imaamka guud ee beesha mudulood. Si kastaba ahaatee, wararkii ugu dambeeyey iyo warar kaloo xasaasi ayaa daawadayaal daawanaysaan. In ka badan ayaa layidhi 30 gaari oo gaadiidka tignikada dagaalka kana soo kala baxay ayaa layidhi kaaraan iyo mawlaca macalin nuur ayaa xoog kusoo dhaafay xalay xilligii hore ciidanka xirtay jidadka magaalada muqdisho. Sidaasina waxaa sheegay dad goob joogayaal ahaa kusugan magaalada muqdisho. Si kastaba ahaatee, wariyaasha qaar ayaa barahooda bulshada ku shaaciyay in arrintaasi ay dhabtaa, isla markaasina xalay ayaa la arkayay in wadooyinka magaalada muqdisho gebi ahaanba la xiray, taas oo la leeyahay waa sheekadii ku dhacday oo kale. Ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur habeenkii la weerarayay waxaa layidhi jidadka ayaa sidaan oo kale loo xiray, isla markaasina weerar ayaa dhacay kadib ayaa. Si kastaba ha ahaatee, ciidankaasi ayaa tagay labada guri ee madaxweynayaashii hore sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh maxamuud. Ujeedada ciidankaasi ayaa ah inay difaacaan guryaha labada madaxweyne, isla markaasina shaki xooggan ayaa imaaday kadib markii la yiri ciidamada harmacadka ayaa weerar rabo magaalada muqdisho, xarumaha ay ka degan yihiin labada madaxweyne, maadaama xasan sheikh maxamuud oo guriga ka maqan yahay magaalada muqdisho uu ka maqan yahay asaatee sheikh shariif sheikh axmed ayaa magaalada muqdisho ku sugan. Waxaa jira ayaa layidhi shaki laga qabo in ciidanka harmacadka ay weeraraan guryaha madaxweynayaashii hore xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed. Keliya hadda waxaa xamar ku sugan madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed, isla markaasina xaalka xamar ayaa xaala wuxuu ahaa mid aad u kacsan. Si kastaba ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii wara kusoo kordha arrintaasi, maadaama ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa ee beesha sheikh shariif sheikh axmed ay iminka ilaalinayaan guryahooda. Ayaa layidhi ciidamada harmacadka ah, warar dhisa dhaafaya magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada harmacadka ah in la doonayo in lagu burburiyo labadii madaxweyne hore guryahoodii. Si kastaba ha ahaatee, warkani waxaan kasoo xiganaynaa wariyaal kusugan magaalada muqdisho, isla markaasina arrintani u dhuun daleela, isla markaasina qaarkoodba soo boosta gareeyay sida aad ku aragtaan shaashada. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dilkii taliyaha ee saldhigga afkooya iyo xog cusub kusoo kordhay. Si kastaba ha ahaatee, qarixii aan tibinay qaybtayni hore ee warbixintayni ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey qarixii galabta gelinkii dambe ka dhacay degmada afgooye ayaa waxaa hadda kasoo baxaya faahfaahin dheeraada, isla markaasina la yiri inuu taliyihii halkaas ku dhintay. Qaraxa ayaa kolonyo uu la socday taliyihii saldhigga booliiska afgooye oo loo dhigay, balse qaraxa kadib weerar ayaa xigayay iyadoo la leeyahay 4 qof oo taliya cabdille cabdiqaadir mursal ka mid ahaa ayaa la dilay, 5 kalena waa ay dhaawaceen ayaa layidhi staafkiisii ahaa. Si kastaba ahaatee, halkaas waxaa ku dhintay taliyihii. Weerarka ayaa ka dhacay meel ku dhow 5 golaha sare ee halka loo yaqaano ee deegaanka la foole, iyadoona markii dambe dhaawaca ahaa u dhintay taliyihii oo magaalada muqdisho loosoo qaaday. Ayaa layidhi guddoomiyaha degmada afgooye Ibraahim Cumar Qaasim Carab ayaa caawa fiidkii waraysi ah lala yeeshay waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeysay sida uu hadalka u dhigay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale barteeda gaarka ah ay ku leedahay baraha internetka ku sheegtay in halkaasi camaliyaadkii ay sameeyeen ay kula dileen taliyahaasi iyo dadkii la socday. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa ku faantay iminka in halkaasi ay ku dileen taliyaha. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha degmada afgooye ayaa waraysi uu dhiibay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa dhaca ka dhacday taliyihii saldhigga iyo 3 askari ee aan xaqiijinay inta ku geeriyootay tiro kaloo ilaa 4-5 gaari ka dhaawacmeen. Waan gartay bal guddoomiye, waxaad inoogu warbixisaa taliyaha iyo ilaaladiisaba waqtiga ay qabsatay, halkay u socdeen iyo meesha ay wax ku qabsadeenba. Goobta wax ka dhacaan waxay ahayd 5 golaha sare madax ay kala baxeen lafool markay kasii dhammaanayaan, lafool markay kasii dhammaanayaan waxaa u cabsan aysan gaarin meesha maxay dhahayaan kolley inta ma xaqiijinan in meesha hormiyana dhulka ma ahan jeeraha dhisafoodaysay saameysay gaarigii qabsatay gaarigii buusha turkida ay qodaysay meesha uu ku dhacay kadib israfaafayn ayaga meesha ka bilaabatay saasay ugu habsadeen marka dhibaatada tagana kusoo gaartay. Waan gartay bal israsaaseynta marka ma dabale ayaa wadada ku sugnayd mise uu qaraxa keliya mid miyanaha dhulka lagu aaso oo haleysan yaheen mise ciidamada oo dalada ayaa fataxa badanxabadabeekaanda ku dhaceen qaar xabadiskoolada ku dhaceen marka raggii dhaawac meesha ka sheekeeyeen dibta markay dhacday rasaaseenna waa aayeedeen xoogaa ila markii farta waxaa u dhaween ciidamada taraawiisha u dhaweys si degdegeen ugu soo gaareen
كل شيء كلن كانوا على شيء كم كذا ولا كم بتأدي وان قلت متى واحد نورت عن ترى الجود لما شو تريا يستحق كذا لا محاكلو لما شو جو ناوع نوح الجود أنا حسيت إن هذا أثر يا كم هذا أثر أطلع فلنت إذا أثر كم هذا يا dina akala bankiga Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Soomaali badan 200 oo milyan ay ka qasaatay bankiga dhexe oo ku dhawaaqay 200 oo milyan ayaa laga lumsaday muwaadiniintii lagu qiyaamay ayaa liir forecast isla markaasina warbixin soo saaray war saxaafad ka soo baxay bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada forecast-ka ay lumsadeen hanti ku dhow 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka oo ay lahaayeen ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho ugu badnaayeen bankiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kal hore u jeediyeen digniino ku aadan khiyaanada lana cadeeyay inaysan kooxahani ahayn shirkado ka shaqeeya sarifka isla markaasina aysan ogolaansho ka haysanin bankiga dhexayaadii si kasaba ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ee bankiga qaybtaasi ayaa sheegtay ku dhawaaqday 200 milyan oo laga lunsaday muwaadiniintii halkaasi joogay war saxaafadkan ayaa waxaa lagu soo sheegay wareegtii ka soo baxday isla markaasina sheegan in horey loogu digay dadkaasi Soomaaliyeed inaysan lacagahooda gashanin halkaasi si kasaba ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay lacagtaasi khasaartay dhinaca kale Itoobiyaan ayaa lagu eedeeyay inay gudaha dalka Soomaaliya dib u soo galeen ciidamada iyo gaadiid ciidamo xoogan iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ayaa jimcihii soo galay gudaha magaalada Muqdisho gudaha magaalada Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga ilo xog ogaalay ayaa xaqiijinaya in kolonyo badan ay boqolaal askari ah saaran yihiin ay soo gudbeen 48 saac ay ugu dambeysay ama la soo dhaafay gudaha Soomaaliya soo galay ciidamada oo ku wajahan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa dusha uga qornaa midowga Afrika dowladda federaalka ah AMISOM iyo xataa Itoobiyaan ma jiro cid ilaa iyo hadda ka hadashay ujeedka loo keenay ciidamadaasi aad ku hubaysan arrintani ayaa dhalisay shaki weyn oo mar haddii inta dooxada ku timaada iyo Itoobiyaanka ahi ay ka badan yihiin inta sida koofiyada AMISOM wato iyo ciidamada Itoobiyaanka ay ciwaan u noqday in loo adeegsado caburinta dowlad goboleedyada iyo guud ahaan federaalka ee hirgelay Soomaaliya ayaa yiri warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay markii laga soo tago taariikhda gumeysiga Itoobiya dagaalo iyo loolan qarniyo badan dhex maraya labada dal haddana Addisaba kuma shaqeyso sharci mana ixtiraamto deriska wanaagga iyo madax banaanida Soomaaliya ayaa yiri Itoobiya waxa ay Soomaaliya iska dhex joogtaa tan iyo 1996 inkasta oo ay xamar timid iyadoo ay Mareykan ku taageerayaan horsocotana TFG-gii xilligaasi ka mid ahayd AMISOM ilaa iyo markii dambe lagu daray Janaayo 2020-kii 2014-ka waxaana la shaaciyay tiro ahaan 4,000 in ka badan ama isbeddelna kuma dhicin ayaa la yiri laakiin tirada saxda ah ee uu joogo waxaa lagu qiyaasay in ka badan 15 oo askari oo 11,000 oo ciidamadaasi ahay ka mid yihiin AMISOM waxayna si sharci darro ah ugu howlgalaan gudaha magaalada gudaha dalka Soomaaliya ayaa la yiri sektor 3 oo ahaa qaybta madaxa looga dhigay baydhabo ilaa baladweyne iyo qaybo gedo ah waxaa lagu talagalay tiro ahaan ciidankii AMISOM ku jira ilaa baydhabo aan baladweyne ayaa la yiri ciidamada sektor 3 oo u jooga waxaa sharci ah qayb joogta baydhabo halka ay ciidamada kale ay iskeed u geysay buurhakaba bardaale qansax dheere diinsoor iyo bay oo ah xudur waajib iyo ceel barde oo bakool ayaa liri iyo bakool intaasi kuma koobna ayaa liri ciidamada Itoobiyaanka ilo xog ogaalay ayaa xaqiijinaya in ciidamada Itoobiyaanka aan qayb ka ahayn AMISOM ay sidoo kale joogaan sektor 2 oo labada jubba ahay oo Kenya ay madax ka tahay sektor 4 oo Hiiraan iyo Galguduud oo Djibouti ay joogaan iyo inta iyo xataa waxaa liri sektor 5 oo shabeelaha dhexe oo ah Burundi loo dhiibay inta badan Itoobiya waa ay joogaan qaybaha ka mid ah AMISOM ayaa liri dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay xakameyn laheyd ciidamada Itoobiyaanka aan kana saari laheyd dalka kuwa sharci darrada ah waxa ay dhiirigelinaysaa qaar cusub yimaadaan isla markaasina ay adeegsato sidii ay dhacday markii ay la dagaashay Mukhtar Roob 2018-kii doorashadii Axmed Madobe 2019-kii xiisadda balad xaawo iyo doorasho galmudug ayaa liri 2020-ka si kasta ha ahaatee ciidamadani iminka kusoo qulqulay gudaha dalka Soomaaliya ayaa iminka madaxweyne farmaajo dowladda
federaalka Soomaaliya waxa ay doonayaan inay arrimahooda ku fushadaan isla markaasina markii ay 4 sano oo cusub ay arintaas ku geysadaan ayay rabaan in halkaasii ay Itoobiyaanka qaarkood ka saaraan si kastaba ha ahaatee 4 kun oo sharci darro ah oo aan u diiwaan gashaneyn ciidamada AMISOM ayaa jooga leeyahay ciidamada iminka soo galay dhinacaasi iyo gado ayaa waxa la yiri aad u hubaysan yihiin sida sawirrada laga arkay gawaari aad u waaweyn ayaa lagu xambaariyay gawaarida kale ee taraagyada ah isla markaasina la keenay si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM madaxdooda ayaa wali ka hadlin ujeedada ay u soo galeen ciidamada Itoobiyaanka ee hor leh gudaha dalka Soomaaliya si aan loo fahmin gawaarida ayaa waxaa lagu qoray UN oo kaliya waxaa lagu qoray AU taas oo micnaheedu tahay in ay ururkani AMISOM ahaan u soo galeen isla markaasina lagu qarinayo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan daawada nala joogta